أقول سويدارسي لوجه اللي سيدي لو كردين لها وحصوصارك بيرها أين كقريب قالنا قوي يهنو كحلر علمك بيرها أيالا قوقب تي مجال ذا خرطوم إيه عاصمة ذا دلك السودان والبحين تور كان نوحة أسلم مجال ذا خرطوم إنه قصو دري وريه يجا هالكاس إنه قصو رما فيدو محمود فيدو aqoon iswadaarsigan oo isoo abaabuleen ururka ardada beryahanada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Suudaan ayaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha iyo sidii fursad loogu siin lahaa dadka cilmigaasi ku takhasusay. aqoon iswadaarsigan oo halka dhig u ahaa u halgamida sidii looga bixi lahaa gaajada ayaa waxa wax ka soo jeediyay aqoonyahanno ku takhasusay cilmiga beeraha. aqoonyahanadan oo wax ka bartay jaamacadaha Suudaan halka qaar kalena ay wax ka bartaan oo ay yihiin weli arday ayaa qaybo badan oo cilmigaasi ah lagu soo bandhigay. Dr. Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad oo halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa ka hadlay istaraatiijiyada ilaalinta cunnada laga leeyahay. استراتيجيه الامن الغذائي قد يروح يكونوا تحت الصومالي الصومالي ممكن يكونوا تحت هاي الصومالي هو وطن يعني دقان صومالي سنتح إلى ما تنسم أو بروبرسن مركا وحالوب نوبة هاي سمك هوسة إلا قصو إنكم إلا واح مركا لا أساسا يكون توسا لقصو بلاوا كنت هاس هوسة أو ربدي سايو وحالي اسم يعني اسمها دو أدب horta waxaa jirto oo ka mid ah dadkii cuntayari markay jirto si cunto loo helo marka ugu horeyso waa waxa la yiraahdo emergency action taxaruka degdega ayaa loo baahan yahay oo marka hore in la soo saaro tandarooriga aasaasiga ah ee dalagyada kala gedisan ee laga isticmaalo Soomaaliya marka ugu horeyso si wanaagsan oo habsami ah سلام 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 يا أفر مرة إن ما رأيت للجمعية أو للجمعية أو مسخة لغا أمولي أو لسمو مركز كدب من البيرو sidoo kale Abshir Geedi Muumin ayaa oo ah arday Soomaaliyeedna wax ka barta jaamacadaha dalka Suudaan kuna taqasay cilmiga beeraha ayaa isaguna ka hadlay dhulka iyo noocyada khayraadka ee ku habboon in lagu abuuro gudaha dalka Soomaaliya. iyo beerashada waxaa loo yaqaan waa farashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha ama xanaaneynta dhirta waxtarka u leh nolosha bini'aadamka oo laga sameeyo daawooyinka iyo waxyaabaha kale ee isku qurxiya ama laga sameeyo agabyada bini'aadamka biyo waa oo suuqa ka nolosha maalmeed wax soo saarka beeraha Soomaaliya sida isagu waxa uu dhacdunka ay maraa dabada bulshada iyo jirba iyo kastoo jirka wala kale taariikhna si la roobka ah wax lagu beero inkastoo aan si weyn loo beerin dhulka ku habboon meelista haddana beeraha waxa ay mid ka mid yihiin halbowlaha dhaqaale ee waddanka Soomaaliya ku tirsan yihiin waxyaabaha ka soo baxa beeraha qayb waxaa lagu isticmaalaa waddanka gudihiisa qaybta kalena waxaa loo dhoofiyaa dibadda bulshada haddaba si loo horumariyo beeraha loona yareyn lahaa saboolnimada ka jirta dalka iyo dhaqaalaha ku salaysan miyiga meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya loona joogtay lahaa isku filnaashaha cuntada ayaa qoraalkan kaga faallonaya muhiimadda ay leedahay beerta iyo sidii loo kobcin lahaa loo xoojin lahaa wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. ugu dambeyntiina Cabdixamiid Salaad Xasan oo ah gudoomiyaha ururkii soo abaabulay aqoon iswadaarsigan oo looga hadlayay wax soo saarka beeraha ayaa ka warbixiyay ujeedka laga lahaa aqoon iswadaarsigani. sidaad ugu jeedaan dad cilmiyeedkan ujeedooyinkiisi ayaa kala ah talo bixin ku saabsan cilmiga beeraha, ku hagidda beeralayda habka cilmiyeysan ee wax soo saarka beeraha, la dagaalanka gaajada iyo nabaad guurka waddanka ka jira. Ururkan oo la yiraahdo Somali Agronomist Students Association in Sudan oo marka la soo gaabiyo loo yaqaano SASA ama ururka beeryahanada Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan ayaa ah ujeedooyinkii loo aasaasay
in ardayda barata cilmiga beeraha kuna barata waddanka Suudaan marka ugu horeeyso lagu mideeyo Suudaan ayaa waxay ardayda Soomaaliyeed ay wax ka bartaan cilmi walba oo jaamacadaha Suudaan ay bixiyaan aqoon iswadaarsigaana ay soo baabuleen aqoonyahanadan beeriyahanada ayaa noqonaya kuwa waddanka aad ugu baahan yahay maadaama wax soo saarka dhulka Soomaaliyeed gaar ahaan beeraha dib u dhac weyn ku jiro Fiido Maxamuud Fiido Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Al Khartoum Suudaan